بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا وناكسن داوديال سو دواده وحان هاي علي عمر عبد الله وحد كل سو دواتان ورئيس غارة وان ليلنينا مدحويناها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو داوديال ورئيس كان وحد حق بدن كجهل دونتان علي مفر بدن مركا ان كفاقيد دوننا مدحويناها السؤال ان كوي دين دوننا علي مكو آدن دور شوي كدلك مدن مدحوينا شرف بينوت هاي ان كلا كلا نعاوة ورئيس كان ان كلا يلنو ورئيس يكالي bulshada Soomaaliyeed aan u iftiiminayno xaaladda dalka ka jirta doorashada qabkee u dhaceyso waan rajaynaynaa inaan marar fara badan wareysi kula yeelano farxad baa inoo tahay soo dhawmada madaxweynaha hadiyad waxa ma santahay toosa ugu gudagelinaa xoogan waxaan ku saari doonaa doorashada dalka marka la filayo in dhawaan uu galo mudane madaxweynaha muddo dheer waxa soo taagan muran fara badan uu ka taagan yahay arimaha doorashooyinka ee dalka anagu og juun 2018kii magaalada Baydhabo inaad ku kala saxiixateen hannaan doorasho oo qofii coda ma noo sabayn kartaa bulshada Soomaaliyeed ma u sabayn kartaa madan madaxweyne in marba sharci la qaato iyadoo hannaankaas uu jiray bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Shabeelle iyo daawadayaasha fiirsada ama xiiseeya waa in soo dhaweynayaa runtii arintan taagan ee doorashada waxa weeye waa wax loo baahan yahay dadka in loo iftiimiyo waa saa sheegtay anagu waxaan bilaawnay 2017-kii aan bilaawnay guddaan u saarnay guddigaasi waxay ku soo gabagabeeyeen shaqadoodii ku soo dhameeyeen shirkii aan ku yeelanay wadatashiga ahaa ee Baydhabo halkaas oo aan ku saxiixnay dalku inuu aaday doorasho qof iyo cod ah sida dastuurku qabo runtii hawshaasi hawl fiican oo noo qabsantay ahayd oo aan rajaynayay annagoo sanad joogna in aan soo diyaarinayno doorasho qof iyo cod ah dalka inuu aado kadib sida ay tahay sharciga waa in golaha wasiiradu ay ansixiyaan ay iska gudbiyaan kadibna baarlamaanku u ansixiyo halkaasna hawsha ay ka bilaabato golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 2019-kii ay ansixiyeen baarlamaankii u gudbiyeen baarlamaankuna waqti u qaatay anigu waxaan saxiixay 2020 February ayaan saxiixay oo uu noqday sharci faafinta rasmigaana ku faafinay oo aan dadku ugu sheegnay in dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah iyadoo ay saas tahay oo aan dadku ku baraarujinayno aan u sheegayno aan ku wacyigelinno inay isdiyaariyaan axsaabo badan ay isregistareeyeen oo isdiiwaangeliyeen oo dhaqaale bixiyeen oo meelo badan ay ka furteen xafiisyo iyo halwadeen ay ka howlgeliyeen Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay noqdeen caqabad oo soo istaagay in dalku uusan gelin qof iyo cod oo ay tahay in lagu noqdo doorashadii dad baneyd waxay qaadatay muddo in laga wada hadlo hawshaas waxaan u aragnay markaa inay xal ahayd haddii laga hadlayo wada ogol in loo tanaasulo sidaas ayaa waxa weeye doorashadii sharciga ahayd ee qof iyo codka ahayd looga gudbay doorashadii dad baneyd oo la yaqaanay oo 2016-kii uu dalka soo maray meeshaas ayaa waxa lagu gaaray September 17 doorashadii dad baneyd oo weliba uu ka duwanaa tii 2016-kii maxaa yeelay waxay martay baarlamaanka oo aan ka sharciyeynay oo halkaas baarlamaanku ka soo saaray sharciga la yiraahdo law number 30 macnaheedu waxay tahay kaliya maaha heshiis siyaasadeed oo la isku afgartay oo la seexday kaliya ma ahayn waxay ahayd hawl kale oo baarlamaanku uu ku suspend gareeyey ama ku joojiyey doorashadii qof iyo codka ahayd oo maxaan ku raahdaa loo gudbay markaas doorashada ban waxaan qiyaasaynaa markaasi inay waxba hagaageen oo Puntland iyo Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin loo yeelay oo iyagu ay qorteen
oo dowlad goboleedii kale ay u tanaasuleen oo anagu dhan u tanaasulnay sida aan door jeerba aan meelo badan uga sheegay waxa qiyaasayna marka in hadii ay heleen waxay rabeen dalku inuu u jeesanayo doorasho iyo doorashadaas ee ahay dadban ee jadwalkii baan yaan keenay jadwalkaas oo ay ku qoran tahay ee qorshaha roadmapka doorashada ee bil walba iyo isbuuc walba wax la qabanayo iyo maalinta ugu dambeysa doorashada la galayo ee labadii oday markiiba meelahoodii ma aysan tagin ay ka yimaadeen waxay u duuleen ee Abu Dhabi iyo Nairobi Imaaraadka iyo Kenya ee laba bilood ayay maqnaayeen taleefannadana waa dansadeen waxay soo noqdeen iyagoo liis kala wata oo leh waxba naga khaldamay waxbaana la hoos geliyay waxaan rabnaa in saddex qodobna loogu daro hawshaasna hawl dhammaatay oo runtii sugeysay dhaqangelinteeda ahayd implementationkeeda sugeysay laba biloodna ay naga khasaartay oo jadwalkii waxyaabo badan la qaban lahaa dib looga dhacay aysan soo dirin guddiyadii hawsha qaban lahaa dowlad goboleedii kalena ay soo dhammaystireen wixii looga baahnaa markii ay yimaadeenna ay keeneen codsi horleh iyo conditions runtii horleh muddo sidii looga doodayay waxaa lagu soo afjaray meesha la yahdo baydhabo saddexdii qodob markii dhuusamareeb aan isugu tagnay oo ahayd maxaan ku raaxdaa Febraayo afarteedii iyo shanteedii ay ahayd aan wax meel isla saari weyne laakiin aan aragnay doodu inay culus tahay ay tahay waqtigii ummadda shacabka Soomaaliyeed loo tanaasuli lahaa haddii ay ku xiran tahay doorasho in la galo saddex qodob oo kaliya saddexdaas qodobna waxay ahaayeen arrimaha Soomaaliland guddiyadoodii gadu arrin ka taagneyd oo muran ka taagnaa iyo Soomaaliland yay ahayd saddexdan waa saddex iyagu ekeensadeen Soomaaliland gado Soomaaliland gado iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba saddexdaasi ahayd saddexduna waxay ahaayeen saddex iyagu ay lahaayeen waxaan qiyaasayna marka haddii mar saddexdii qodob oo aan loo baahnayn inay ka daba keenaan doorashadii dadbanayd oo qorneyd oo baarlamaanka la marsiiyey oo sharciga noqotay in maxaan ku raaxdaa ay keenaynaan ka aqbalnay waa ka aqbalnay waxaan filaynaa marka in la isu yimaado halkan magaalada Muqdisho la isugu yimaado oo la saxiixo macnaha iyadoo ummadda kulli ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo in la heshiiyey horena loo dhaqaaqay laakiin ma dhicin saa sheegtay waa lagu fashilmay wayahay waa mahadsantahay mudan madaxweyne waxaad ii raacisay 17kii Sebtembar doorashadii dadbanayd oo magaalada Muqdisho aad ku kala saxiixateen idinka imaamul goboleedyada waa dowladda dhexe imaamul goboleedyada muddo lix bilood ku dhow ayay soo jiitamaysay ama uu soo jiitamaa heshiiska Sebtembar 17kiidii khilaaf baa jiray oo u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar oo aan ka magacaabi karno Puntland iyo Jubbaland conditioniska ama xaaladihii ay soo jeediyeen dowladda federaalka dhabarka ma u dhigatay inaad ka xallisaan oo aad maxaa la yiraahdaa tabashooyinkooda aad meel marisaan si dalka doorasho u aado waa su-aal wanaagsan saddexdii qodob ay keeneen oo aan ku xallinay baydhabo oo ay soo dirsadeen dad heer wasiirka ah oo matalaya iyaga dowladda federaalkana ay dirtay laba wasiir halkaasna ay galeen saddex beri oo maxaa la yiraahdaa debate furan dood furan ay ka galeen iyagoo la tashanaya meelihii ay ka yimaadeen goboladii ka yimaadeen dowlad goboladii ka yimaadeen waxay isla meel dhigeen saddexdii qodobba waxay ka soo saareen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Sebtembar 17kii loogu dari lahaa anagu waxaan aaminsaneen hawshaasi way dhammaatay bacdamaa ay ahayd saddexdii qodob ugu dambeeyey halkan markay yimaadeen waxay yiraahdeen shuruudo kale la yimaadeen horta saad og tahay waxaan iclaamiyey shirar in la isugu yimaado ka hor
كان هذا أن هالكان أن كوكال تجني وحان عطسدي إنشر لسوي ما ذكروه مدحوينها بدلا وديدي وحان عطسدي الشركة لأن لسوي ما ذو بيدابو هدي وديد بدلا حتى نروص مرحب مقالة مقدشة وان إعلامي إن سوي ما نسدي تونكي فبراير أن سوي ما نو وأي مدينة دولة قبل ذي كله حقيقة حتى أنتوا شركة بربوري وحيد جوجن أفرت إني شن عشوا متكيبة دولة قبل ذي هذا هيرشابي على يو كونفورج البيت يو كالمدوك صدق هذا بقى يو قبل كبناء دربه بودلان يو جوبلان كنت ما يصير معنن وابقدين ستيت بانكي فبراير مركي آن بلانتي قبلني adu calaay xaal si kasta ahaatee markii dambe way yimaadeen marka ay yimaadeen waxay yiraahdeen shirka lagu qaban mahay afisiyon lagu qaban mahay madaxtooyada waa in lagu qabto xalana meel u dhow waxaan isla garanay marka afisiyoni in lagu qabto waa ka aqbalay way shirkii waa noo furmay waa diidan in yimaadaan saddex bari waxa kulmaayay أفرتاس سدح داس دول قبل يديو يو قبل كبنادر يعني شركة أفسيوني إيجي شركة أفسيوني ها شركة أفسيوني كور واحد رواب سدح ذي كونديشن أي كانين معمولة ذا دولة ده حيو إسكود ده إنا كغن عيسو إنا كغن عيسو ها وا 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 كغن عيني لكن وحي لي ما دين شروط كان أعصب سدح ذا كدوان أو كدوان وكوصة وضعها شروط وحي رادين من احتويد الشركة لغو قبل معي وكا أقبلني حالي هذا إن أفزون لو قبته ما أي سنة معنن صدق برمك وشركة سعودي دول جوالية وحسكوا ضيع إن سوق عيان صدق بريو كله يحضنه سكوا ضيع إن قر عيان وقنا إن وين يوم مروا وحكوا هذا قان الناجح هلكم حنوني متون عزمي باش عالمك حقيقة أنا عزمي وحقيقة إن أهايين كنتي ضد ملكها كحرا وحقيقة ويتاس ويجاب الشيء جابه oo maqriyamba inay meel kale ku xiran yihiin een saddexdi bari oo dowlad goboleedyadu ay qancin waayeen ugu dambeystii waxay aqbaleen inuu yimaadaan waxay yiraahdeen kamera ma ogolin in la keeno in masuuliyiin la qaado ma ogolin een maxaa loo yiraahdaa shirku waa inuu noqdo ice breaking wax la yiraahdo shir hordhac ah waa inuu noqdo oo aan uga doodno agenda shirka iyadan waa ka yeelnay waa ka wada yeelnay kulligeen intaas waxa ma waheen waa ku soo dhaweeyneen afisiyonan kugu iimaanaya marka waa saxmaansan tahay madan madaxweyne waxaan rabaa 17 September aqbadaas soo jeetay 6 bilood kadib afisiyon yala soo tagay waa lagu kalkacay shirkii afisiyon madan madaxweyne iyadoo aan la meel marinin shirkii 17 September lagu heshiyay tii marka ay soo gudbiyeen gudiga farsamada ee doorashooyinka ما حافش لي المدن المدحون. وحافش لي الشروط عصبي كانين. وحاي الاستحدي الشروط أو بيدابو. recommendations. تلوين كي recommend تلوين كي لا كان بيدابو واق بلعي. وحاي كانين. دور شروطك دور شروطك عليه. وحاي راهدين وين بيش عالم كسافر يسطو. أو يو أي guarantor كنقدان شركة. وكو. لابو وحاي راهدين بارلمانكا. وين لك الدروه. بارلمان شرعي قاها او يجا اوود سيي اني وحصو حلال محايري دورشان ودورشان ناشنال اهواي مركة دورشان ناشنال اه دولد قبلت كنتي شقا كمالها لكن لو نمبر ثيدي يا وحو سيي دولد قبلت يدا اني وحصو حلال مركة بارلمان كي صو بارلمان كي وقل عضي او اوود سيي يا وحي سو استاقين وإن لك الدروه waxay kala yiraahdeen waa in ciidamada qalabka sida talayaashooda la kala duro iyada naftigeeda arintaasna waa arin runtii aad iyo aad u xanuun badan maxaa yeelay markaas waxa socday dagaalkii berri iyo waxa socday dagaalkii awdhig la socday oo askar badan halkaas Allah u naxariistay ee nooga dhimatay kuwo badan ku dhaawacmeen dagaalkii oo socda dhexdiisa waxay leeyihiin oo yiraahdeen ay soo jeediyeen in talayaasha la kala duro marka runtii intaas oo shuruudood oo aanan qayb ka ahayn
تي بي دبا سبتمبر اجريمنت ان قيب كاهين يلا سو دغين ما حكو كلفي كره مدن مدحبين وحكو كلفي كره سانس ليهي ما اي ما ما رابين اني غلان دورش حقيقه ما هيلي مركي اد لو مرمي اد لو مرمي وحي سو استاغين سبتمبر 17 ما اه صح سبتمبر 17 وادعي وقتي سو وادعي ما هيلي وح الله وحي هشيس اهلو غاري iyo jadwalkii lama fulin saas darteed September 17 agreement heshiiskaas waa buray heshiiska wax ka jira malaha ee aan hala fariisto koow hadda wax la qorto marka dad ku tala galay ma ahayn inay halkan wax la wada saxiixdo oo kadibna dib loo noqdo oo doorashooyinkii iyo xulashadii la galo marka waxa runtii ka go'nayd inuu shirkan fashilo maxaa yeelay tan kale ee keenay waxay ahayd oo ugu dambeysay in madaxdii hore madaxweynayaashii hore ka soo qayb galaan iyadii taas waaba ka aqbalnayba maxaa yeelay waa dad mas-uuliyiin ah ee dalka madax uga soo noqday horey ee waaba ka aqbalnay iyada taas oo markiiba waxba murun lama gelinba laakiin waxaan filaynay inta kale oo qodob ay keeneen inay tahay qodobo iyaga aan awood u siinayn inay ka dhigaan qeyl ka dhigtaan si shirka uu socdo taas darteed markii saddex beri lagu doodayay oo runtii si kasta loola hadlay oo la yiri walaalayaalow September 17 idinkaa askale idinkaa keensaday idinkaa kasoo shaqaystay idinkaa codsaday idinkaa soo saxiixay idinkaa ka shaqeeyey waa laidin ogolaaday oo waa laidin tanaasulay baydhabo talooyin ka soo baxay idinkaa keenay oo in lagu daro heshiis horey loo siixay oo dhammaaday waa laidinka aqbalay iyadana marka wixii idinku aad awal keensateen oo idinka aad curiseen oo aad ka shaqayseen qaad wax kale aad keentaan iyosan jirin si heshiis si doorashadan ay hor u dhacdo waxay soo istaageen oo intaas dheer baarlamaankani waqtigiisa waa dhammaaday oo hala kala diro oo baarlamaankan heshiiskii sharcigii baarlamaanka ee law number 30 ayaa wuxuu siinayaa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey sidaasoo kale madaxweynaha iyo prime ministerka waa iyagan saasoo kale inaan faraaq la helin waxay yidhaahdeen waana la hoos geliyey maanan ogeyn saxiixas maan ogeynba macnaha sharcigii maanan akhrin maanan ogeyn haa oo sharcigi waa qaadateen inta idinka idin khuseysa oo ah in sharcigan awood idin siinayo in laga guuro doorasho qof yacod ah oo loo guuro doorasho dadban waad aqbasheen oo waa akhriseen sharcigan idinka idin siinayo awoodda inaad wax kusoo xushaan ya laakiin maadan akhrin qodobka saddexaad oo sheegaya firaaq inuu san jirin maana akhrin laakiin qodobka koowaad waa akhriseen marka taas waxay cadeynaysaa inaysan daacad ka ahayn xaqiiqatan in meeshan heshiis u yimaado doorasho lagu galo oo dadban waayahay aad baad u mahadsantahay madaxweyne waxaan rabaa afsiyoonoo lagu soo kala kacay golihii shacabka fadhiistay mudane madaxweyne oo iyagu qirtay haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe laantii fulinta doorashada isku fahmi waayeen in iyagu xaq ay u leeyihiin doorashada dalka inay jiheeyaan sharciga soo saareen oo la yidhaahdo jiheynta doorashada dalka oo laba sano ah mudan madaxweyne waa saxiiday weliba si deg deg a u saxiiday maxaa kugu dadejiyey inaad saxiiday sharcigaas dalku waa horta waa inuu doorasho galo maxaa yeelay waxa weeye dastuurka wuxuu siinayaa afar sano walbaba in doorasho ay dhacdo oo la isdoorto afartii sano waa xaqiiqa waa dhammaatay laakiin law number 30 yaa wuxuu siinayaa haddii uu dib u dhaco doorashada sida horeba ugu dhici jirtayba 2016 dib bay u dhacday 2011 dib bay uga dhacday 2012 bay noqotay 2003 dib bay uga dhacday macnaha waxa weeye doorasho dalka ka qabsoonta waqtigeeda ku qabsoonta ma jirin
marka bacdama xilibanadu ay khibrad u lahaayeen in doorashadani ay dib u dhici karto iyo waxay galiyeen in qodobkaas dhahaaya in suusan firaaq u galin dastuuri ah in hay'adaha dastuuriga ah xilhayntooda ay maxaan ku raad ilaa laga bedelayo ay sii joogaan taasaa siinaysa baarlamaanka runtii inta doorasho ay dhacayso oo xildhibaan walba xildhibaanka bedeli lahaa la dhaarinayo inay sii fadhiyaan maxaa yeelay saa sheegtay inay meeshii banaanaato lama ogola oo adduunka meel ka dhacday ma jirto in meeshii la baneeyo maxaa yeelay waxa weeye waxaa loo shaqeeyaa ummad yaa loo shaqeeyaa oo loo adeegaa maaha wax qof shaqsi u leeyahay maaha markuu rabo ka tegi karo markuu rabana uu imaan kara ma aha mas-uuliyad baa saaran marka xildhibaanada iyo baarlamaanka bacdama ay yihiin hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta waxa weeye awooddii waxay siiyeen dowlad goboleedyada oo sharcigii ahaa law number 30 ay ku siiyeen markii heshiiskaas siyaasadeed la galay haddaba waxay sugayeen baarlamaanku inay aadaan goobahoodii ay tartanka ay ka qayb galaan qofkii soo noqdana ha soo noqdo qofkii ay soo noqon waayeen haddii tiis waqtigiisa saas ahaa ma ay helin oo waxaa meeshan caqabadan oo Puntland iyo Jubbaland ay ka shaqeynayeen 7 bilood yaa taagnaa dalkiina dee hore uma socdo soo ma fahmin dalkii hore uma socdo waajibaadka marka saaran oo dastuuriga ah baarlamaanka waxa weeye bacdama aan nahay dal xor ah oo siyaasadiisana u madax bannaan in haddii ay shaqeyn weyday heshiiskii siyaasadeed oo weliba ay ka shaqeyn weyday 2 dowlad goboleed inay iyagu dib u qaataan mas-uuliyadoodii waxay sameeyeen waa mas-uuliyadoodii way waxay sameeyeen oo ah haddii shaqeyn weyday shalay tii ansixiyeen September 17 oo ay wax ka soo noqdeen oo 3 qodob dib looga daray oo aan dastuuri ahayn sharcina ahayn 3 qodob kuma jirto September 17 kuma jirto laakiin waa laga dabageeyey iyadoo sharci ahayn bacdama ay caddaatay inay taagan yihiin 2 dowlad goboleed baarlamaanka hala kala diro dowladnimada hala kala diro ciidamada hala kala diro oo beesha caalamka dee haloo hoos fariisto dowladnimadeennii qaranimadeen meeshaas ha ku baaba'do dee mas-uuliyad baarlamaanka saaran waxay tahay in ay qaataan waajibaadkooda waaya waa mahadsantahay mudane madaxweyne waxaan rabaa inaan ku noqdo qodobkii ugu dambeeyey hadda ay ahaa Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxay codsadeen in baarlamaanka la kala diro taliyaasha ciidamada la kala diro maxay beddel u hayaan haddii baarlamaanka dalka la kala diro oo baarlamaan beddelo aan lahaynin dagaal al-shabaab lagula jiro oo berriri u dhiigla waxa ka dhacay aan ka ognahay ciidamada qalabka sida saraakiishoodii haddii la kala diro yaa beddelaya leeyihiin ana waxaan aaminsanahay wax loo soo dhiibay inay tahay meeshaan hawshan shisheeya ku jira oo runtii soomaaliya dhibaato badan ku hayay muddo dheer oo 30 sano ay ka istaagi weyday waxaan aaminsanahay in hawshan ay tahay hawl ay fulinayaan loona soo dhiibay maxaa yeelay qof muwaadin soomaali ah oo wadani ah oo raba in dowladdiisii uu burburiyo uu kala diro haddee ma aha wax maskaxda galaya maaha wax noomal ah maaha weliba qofka uusan ka xishoonin uu leeyahay waxaan rabnaa qolooyinkan beesha caalamka ah inay garantoor noo noqdaan ay damaanad qaadaan oo shalay markii September 17 ansixinaynay yaa damaanad noo ahaa nalama dhex fadhin annagaa heshiinay waxay rabeenna waa loogu qoray iyagaana ku qortay waxay rabeen marka hadda naftigeeda wax diidaya ma jiraan wax soomaali ee leedahay beesha caalamka waxay la soo taagan yihiin annaga idinma soo dhexgalino iyaga intay u tagaan waxay leeyihiin kaalay noo imaado soo fariista oo annaga idaacadahan ka sheegayna inaad cazunteen oo aad marti aad maxaan ku raaxdaa aan idiin nahay se waddankooda marti ugu noqonayaan dad shisheeye ah oo xalana fadhiyo oo beesha caalamka ah se ay marti ugu noqonayaan dalkoodii joogaan sidee ay u sheegayaan weliba idaacadaha uga sheegayaan in beesha caalamku ay u noqdaan garantoor ama ay u noqdaan damaanad qaadaan hadday damaanad aniga iga waayeen ama ay ka waayeen baarlamaankooda yay ka helayaan
marka runtii waxaan u arkaynay inay tahay meel ka dhac inay tahay iyaguna waxay u arkayeen inay tahay wax normal ah waayahay waxa maanta mudana madaxweyne waxaan rabaa sharcigan hadda aan ku weydiyay ee baarlamaanka jeeynta doorashada ee labada sano ah ee madaxweyne aad saxiixday mucaaradka iyo waliba dowlad goboleedyada hadda aan ka dhawaajinayno waxaa lagu eedeynayaa oo la sheegayaa mudana madaxweyne in dowladdu ay ka dambeyso iyadu ay soo saartay baarlamaanka loo soo dhiibay iyagoo la yiri u gacantaaga madaxweyne adigana si degdeg ah u saxiixday eedeynta waxay imaanaysaa marka madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi laba sano ah marka horeba saasuu ku fikirayay mar hore wayna u meel martay taa ma jirta mudane madaxweyne runtii intaasu tanaasul ma aana samayn lahayn haddii ujeedkaygu ahaa muddo kororsi taas xaqiiqa ma aha xaqiiqda dhabta ah waxa weeye heshiiskii September 17 wuxuu ka dhaqaaqi waayey labadaas dowlad goboleed kadibna inta jeer aan tanaasulka sameynay ummadda soomaaliyeed runtii way ka dharagsan tahay maxaa la yidhaahdaa tan hadda taagan oo baarlamaanka ay ansixiyeen oo hadda tii ugu dambeysay doraad ahayd anigu ma dhihi karo waa waqti kororsi ma dhihi karo anigu waxaan isleeyahay waxa weeye waxaa laga guuray doorashadii dadbanayd waxaa dib loogu noqday doorashadii qof iyo codka ahayd oo qof walba oo muwaadin soomaaliyeed runtii xuquuqdiisa iyo awooddiisa iyo sharafkiisa ay ku jirto maxaa yeelay waa soo aragnay doorasho dadban anigu markii hore ma rabinoo waxaan aad iyo aad ugu ololeynayay doorasho qof iyo cod ah waxaan u tanaasulay labadaas dowlad goboleed bacdamaa aan ka weynay wax inaba hayaraatee compromise ah ama tanaasul aan ka weynay marka annagaa u tanaasulnay annagoo filaynay inay iyagu dee qaadayaan oo la ordayaan oo fulinayaan oo ka shaqeynayaan laakiin haddiiba dee dhibka yaala uu yahay inay meelo kale wax ka maqlayaan oo haddana liis kale la imaanayaan baarlamaanku waxaa waajib ku ah inay dib ugu noqdaan wixii dastuuriga ahaa dastuurkan waxaa noogu qoran dadka shacabka ah in awooddooda iyagu ay leeyihiin doorashadu iyagu ay leeyihiin ciddii rabaan ay ku dooranayaan xisbi xisbiyada nidaamka xisbiyada badanna la qaadanayo oo qabiilkan iyo dadkan moogtahay qabiilka hadda aada ugu ololeeya ay isugu tagayaan axsaabo oo dib loogu celinayo awooddii shacabka runtii waxa weeye waa wax dastuuri ah ma aha waqti kororsi waxay sameeyeen waxa ay sameeyeen wixii dastuurku farayay yay sameeyeen bacdamaa wixii dastuurka aan waafaqsanayn oo ay ka shaqeeyeen inay suspend gareeyaan ama ay laalaan ama joojiyaan sharcigii doorashooyinka ee dastuurka noogu yaalay si wada ogol u noqdo doorashada dadban ya oo dalku hore ugu socdo laakiin haddii dalku ma istaagnaanayo waa inuu hore u socdo baarlamaankana runtii mas-uuliyadda saaran waxay tahay haddii uu shaqeyn waayey oo khaasatan labadaas dowlad goboleed ay caqabad noqdeen u fadhin maayaan awooddii waa leeyihiin sharciyadda waa leeyihiin annagu waxaan nahay dal xor ah waxaan nahay dal maxaan ku dhahdaa siyaasadiisa u madax bannaan qaran baan nahay dastuur yaan leenahay institutionskii hay-adihii dastuuriga waa shaqeynayaan baarlamaanku ugu horeeyo marka inay qaataan waajibaadkoodii mas-uuliyadooda qaataan haddii dowlad goboleedyadii ay shaqeyn waayeen wixii ay lagu heshiiyey ay fulin waayeen waxaan isleeyahay waa waajibaad saaran waaye anigana dee khasbiyan waa aaminsanahay baarlamaanku inuu yahay hay-adda ugu sareysa sharci dejinta lama undermine garayn karo lama yareysan karo haddii ay go-aankaas qaateen oo ay madax banaanaayeen maxaa yeelay hay-adda fulinta golaha fulinta iyo golaha baarlamaanku waa laba hay-adoodoo kala madax bannaan iyo maxkamadaha iyagaa iskale go-aankooda maxaa la yidhahdaa iyagaa iskale maxaa la yidhahdaa inay u codeeyaan waana sameeyeen wixii iyaga la waa mahadsan tahay labadaas sano marka mudane madaxweyne ma isleedahay doorashada aada rabtaan dowladdaada mudane madaxweyne rabta dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo oo nidaamka xisbiyada badan ah
قبيل كان لقى جدبو دستور كسيدا كقرا شرعي قال هذا مسلية ده هو لقو قبان كرا ولقو جاري كرا يدو أن كقدره ولي أود الدور الشرع أي ليهين أود الدلك السياسة ده أي وح كليهين معمول قبل يدري عاد كت المامتين دولة ده حي كت المامتين إنه يكسر عن وايين أو يكسر عن ويسهشيش كي تطبيق تبانك سبتمبر وقت جاس رنتي أم لين مايو إنه قادنا يو إن دور الشرع لقو قبته لكن هو حاسكره مسؤولية ديدا جدجة مدح بنان دورشون قرنك يا أسكاله إن كانان جدول أما رود ماب كانان إيرا وقت يا صلوا قبنايا وأساسكت صحوي إن أن رادينو إن دول قولة جدا سأن رادينو سكستان أخرى دينو دت كودا إن حالي راح ذا أذن رقم جدا أن رادينو قل ماذا أن رادينو كان عصتو أن رادينو سياسين تو أن رادينو أنا توصلنو شعب كود أن رادينه حيال الشعب كواب الرامبا إن دبلوغو إليو أو تديرو كوبان أي سنة إصدارن سيدة تي محاكرة هذا دور شديد دبنيد مركا شعبك يال روا إنا أكعان أو محاكرة هذا أي كشقيان سيدي أنو بارلمانك إيو دولود فدرالكو أي أكشقي سي إن لقارسيو أوو داس شعبك دبلوغو إليو إنا إيونا هانتان أوو داس oo ay ka shaqeeyaan oo ay ku qanciyaan xilibanadooda ay ku qanciyaan madaxweynayaashooda inay tahay waqtigan waqtiga loo baahnaa oo shacabku codeyn lahaa waayay labadaas sano marka maamul goboleedada diidan doorashada dalka inay ka dhacdo ee Puntland iyo Jubaland ay madaxweynaha tilmaamteen September heshiiskooda inay ka dhaqan gali weeyday in shacabkooda iyo xilibanadooda ay ka dhaadhicsan oo soo jiidan dalka dagaal uu ku jira ala shabaab oo doorasho qof iyo cod caqabad ku noqon karta شباب لدغالنكودا إناد حوغة لسارو لابدا سنة والوغو غاري كرا والوغو غاري كرا كير نوالوغو غاري كرا حقيقة إن شباب ما إن شاء الله قبحيو إن دادك لوعي قليو إن ودانية دي آد لو سوعيليو إن دادك لوغو أبابولو إن إتاهي أودان أود دستوري أح أو يغو ليهين حقوقي ليهين إن إيسان آدين إتكالي لورقف أما وضي نقامي ديسان آدين oo iyagu ay qaataan mas'uuliyadooda oo xisbiyadu ay ka qayb galaan ay u ololayaan xisbiyada qof walba uu qaato muwaadin ahaan waajibaadkiisa inuu codeeyo si nabadna ku codeeyo waxaan aaminsanahay inaan gaarsiin in la gaarsiin karo way waad mahadsantahay mudane madaxweyne waxaan rabaa afisiyon inaan ku noqdo shirki waa lagu soo kala kacay kala kici shirka kadib iyo saxiixii shirka sharciga heshiiska jeheynta doorashada ee baarlamaanka beesha caalamka intooda badan way hadleen ku celceliyeen in heshiiskii dib loogu noqdo wadahadalladii igogoshii la fariisto 17-kii Sebtembarna loo heshiiyo laba sano oo muddo kordhina la aqbali karin madana madaxweyne diyaar ma u tihiin wadahadalladii Sebtembar in madaxdii diidaneyd mar kale aad dib ula noqotaan horta waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan dalkan iyagaas kale dalkan waa dalkoodii Soomaaliya waa dal qaran ah waa dal xor ah oo madax banaan مسير كيس أمدح بنان سياسي ديس أمدح بنان بالعالم أنه وحانا قرار حياة حرير أو لو بحي إنو حقاك سنادو لكن إيهو مدك تهيد قرين كران مسير أمدهد سوماليا مدك تهيد قرين كران من أمالينا أيو إنه ربان إنه سميان محايا يلي ورقضوهو دا داركتو كوي قدن بي سكورت كامسل كسو بحي waa ku cadeynaya Soomaaliya inay tahay qaran madax banaan oo madax banaan ee jirtaankiisa uu yahay waxan muran ka jirin siyaasadiisana ay u madax banaan yihiin waa wax cad weey wax cad weey tan labaad oo xaqiiqada ah waxa weey ee institutionski ama hay'adihii dawliga ahaa oo dalka ka jiray iyo dastuuriga ahaa iyaguna waa shaqeynayaan waajibaadkoodana waa fulshanayaan waa qabanayaan marka cid banaanka uga imaanaysa oo noo sheegaysa annagu sidii aan dalkeenna uga shaqeyn lahayn ummadeenna uga adeegi lahayn kuna hoggaamin lahayn shacabkeenna ma u malaynaa inay jiraan dowlada noo sheegaya ixtiraam in uu naga dhexeeyo annaguna ixtiraameyno iyaguna ayna ixtiraamayaan dani ay leeyihiin annagana dana aan ka leenahay intaasaa la rabaa in la fahmo laakiin cid annaga noo sheegi karta ama baarlamaanka khasbi karta maxay baarlamaanku
وحوي وهي أدى قولها شعب مركل ليه وحي مثلاً شعب الصوماليين شن يتوكل مليون أو صوماليين يم مثلاً مرك هدي أي راهدين برلمان كي دب وحنوسوا على الشعب كي إني عضيان وقف يعض لع دب وسوا عليه وسوا عليهم ما خلط أي سميان ووح رنتي دولة هذا الشيء جي سقار كود أي كون أقمان مرك هدي أمريكا لو قدر موقف يعض يرب لو قدر موقف يعض وحنو دي داية مجران ما نؤملين أيو يو إني كسور جدًا ديمقراطية أنا وأنا ربنا أما برلمانك وشري شرعية كسو صاري شرعية أنا أصح إذا كسو كوب مدن مدح وينه شركي أما هيشيسكي كسو عدي أفسيوني ولقو باقي إن دبلو قول نقضة مرنا مرد أكرتا إن لسكو صور نقضة مدح لما أمول قولي دا لسكو صور نقضة مرك وإن أكرتا وحوي وضطشي وانا قوضة نحيا وقضب دستوري إن لو وضطشده مرك وخصب إن لو وضطشده لكن سبتمبر 17 وحاكدن بي شرعان عصب سبتمبر 17 وحاها دور شدة بان دور شدة بانيت سنة شيغي وحاكا صور نقضي لبا كيمت عقبضه يا محاكرا هذا لابد دولد قواليد يا عقبضه رنتي كون نقضي مركا سيكستان والي يلي سيكستان والوو تنازولي مركا هاد واح كلا أول اسمين كري مجرين رنتي انت اسكبضا مركا شرعيقا قاد صحيح داي بارلمان كان وقع داي كدب تضبئي تنكي سبتمبر دورشي داد مرايد كان اكدن بي مرنا مدعي كرتو مركا مدعي كرتو محايا لي بارلمان كو حصوص هاري شرعي كدن بي او تلماما يدالك ان شعب كيسي او دريران قف يعط كي خوري وحو اها متكو سريسان دورشي داد بن للي هاي او داد كوبن اي محاك راس حولان عيان يو أها ها مركا كان أكدن بي بارلمان كونا رونتي أقلبيد بلاران يو عدي سيدان سلايا هوا بقولي أفرتن ساقال يا أقلاتي سيد احنا وادي دي حلنا و و و و و كآموسي مركا هدي ديمقراطية نبا هوي وانا لو أركي سيدي اي وحول عين ما أهين وح شاكي كجرؤو لا لا محاكرة هذا وحلو لوجو ذي كرمه. ويا وما سنت هاي مدنها. وحن ربها بيش عالم كمركلي راه ذو وتكسو على سي دولة ذا هبط لأن يجوب لأن دولة قبل ذي ذو مركلي راه ذنا. مرة ربنا أنت هذا وريسي أنا صمين هنا وتكسو على سي. سيكل هادان قولي جنوم مدنها مدحوين الدور مركي هشيز كي أما شركي نص مرة أفر. نص وكلك عي مرة ما كانت هرتمي إسلام أنا زبط ذي. آه. حسيتي إني جرت فرق جلين في شيء. آه. صح. وحن ربنا مدنها مدحوين مجرم. دولدا أذكرت كفيك كرتو الشعب الصومالي ما أبو إفتي من كرتو صومالية رجلين دو حكوها هي دورشة ذا سياسة ذا إما ذا حدا ذا كل أك كل أك حجلا والدولة ذا مجرا إن صومالي صدنا صن ديب كجرتي توان صنو دولة عن يحيد ويكدم بين دولة كمل جارة هي هذا ترم كلا بعض أو دولة رسمية ذلك كجرتو بربركاس دلكن سو غاري وحا كفايديستي دولدا بدن يا كفايديستي دولدا اسقار ايهين درسكينا وحين اوغا فايديستين حدين نقطه دقاله دن دقاله حدين نقطه دن سياسه حدين نقطه دن سيكوريتي يوغا فايديستين ها امني يوغا فايديستين وحوغا فايديستين دنك دقالها وحا وهي سومااليد دقالها لهيد وحي تغان مثلا نيروبي وكله دقاله دلكان لغلنها وخا لو ديسا دلكله نيروبي لو ديسا كنعسي يوغ جيران محالي راه هذا سومالي دياسبرا جوغي انتسن سومالي ايمانين ميشي كو حكدان او اسبوعيه جوغان هوتيلي كدكن يهن اما بزنس ايو نفتو يوغ جيران وخا سو هري لعقها حولادها كلغود بنكيده سومارن كفايديستا وا بنكيده كينيا ganacsi anaga dhixiye qaad mathalan marka la fiiriyo oo dhaqaale badan ay ka helaan waxa intaas dheer lacagaha NGO yada UN ka deetahay lacagaha kale oo European Union ka deetahay lacagaha kale oo adduunka ka yimaada kulligood waxa lagu maamulaa Nairobi waxa ka shaqeeya
كينياتها كشقية دتك جوجا أو أجنبي آه قرية كدقين هوتيل كدقين قرية كقطان مركا لعق أد أفر بدن قال أد أفر بدن يا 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 كينيا كل سعودي أنتي سومالي ببرصنيت إن دنك سياسة سومالي وكم غنيت صحده مركا وإلا وحلو كينيا وحيد ودمض وحلا سومالي هدي أي نقطة قيبت هذا القادنا هدي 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 هشو أرمى سكورتي نواصل سوكله أوعد أركت أميسوم إذا ما بدن باكل جوجا نقال بدن يا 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 محاكورة هذا هالكاس أذكرت هذا كهلان معناه هذا وحين قط الصومالية ميل لقول نوليه أو نقالها دولة هذدرس كأه كرو قاضي جي دي بي جود كرو قاضي مركز الصومالية وحوج يرتهي الصومالية سكورتي إذا أيضا كهذي كرو تيدي سوي كرلو قاضي دولة رسمية هي الصومالية دولة حوج له هالشيء محلي راه ذا قاله هذي كرو قاعي وهي كسر علني سامرك وح الله وحي دولة هاس ك وقام غنا دي بيدرك وصون غنايا معناه هذا مركز وحوي وحكل عاية دولة هاسي شقاد لا عام بدن يا كل عيسى حد مثلا أرمها قاتك إلا لا بقول بقول إلا لا بقول ضد جارية شغلان وقعد عادي معنا حرير كينو حمادي درتيس كينيا ها مركز تاس ووحير مركز لا لا فيريو بيلينسك كينيا مقع الصومالية أي رنتي أي وقف أيدي ستي الصومالية بربر كذا يدب كذا أي واحد يكجرته مركا تاس وفاكتر جروه وحقيقة وحي كيني سامرك مركي قف قالب وكذا قالب بديني هاي وأود إذن كاب بديني هاي كاس يا سد بديني هاي وكاس يا سد بنننا محيلا يقف كذا وكذا قالب بديني هاي أو أرمى أمني قاعدين وحلاقوا ويدين هاي سياسيين ولا صعطاء وحوي وح خاصة به إنه راديو ليفرج وحلي راهذو إنه راديو ما لبضن وأركه إنه كا لبعتين كرو هدي أساس تسكواي محا إنتاس كهني وح إنتاس إنتاس أنكو درايا أو أي كنتي دبكاس أنا جالس وقاري أو دي دولها نقف أيديستين بدي إنه الوقف صدي بدني إنه الوقف صدي بدي أنا قافرت سنة أنجوجي رنتي وحاجس وقاري وليس آد فربضن أو لنعيب بدن يجي إيماني وحقيق بعدما أن مدير صحلك مغنين كيني وحلاه صاحب آد بدن ودون كورنا مركا دولو البان لسه هلاي قالها كيني أداية أو بريشر ملو بنوجي إيماني أو أن كالهر لحين حد أو وقت كده ماضي أو أن سوين محكمة إني سو جويسو كأن يعني لا إيمان وحليه ما كسو علين كرتان ها ما كسو علين كرتان دعودي يا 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 يا, يا دولة قار كليه أيش جيك سعودية كسو علية بالعقل حمد عصفير وهذا أو أنتي أن صوت كيسني أفر سنة صوت كيسني يو أنتي خرج نوقب حي يو كين وحي سميسة أو كراستي بنيسي أو كيس كي لقى عند لقو مدعي أو لو يردني أي دمستين هاوشي أو أن سوي إن بلا صوص عضد قان إن هلنا يا والله صوع حلولي هاي طبيعي كرتها إن سعى ليس كلا لذي كده جيو ما كسو علين كرتان وارك ما سو علين كرنه ما نكسو علينه ما قرت واحد شخصي وجاري كرمه معها واحد ومد صومالي بس كله جيل حد عند الله ياس كله معناه وحوي وحان لوسو وذي أوليس أنا عادي أهين هندات أنا عادي أهين محل اللي راه حد يحتى الولا لوش كارو لسكوت ده يعني الولا لوشو حد يحتى محل كورة هذا لو أوران كارو على قال شقين دونا إلكشن كسوا صعدة وح كستان الودي وح كستان الودي ما قالت إن حقيقة وحوي بريشر كي أن كلا كلاني وح سهل معهين مركا تاسو حال وحين نوع ديسي دولة داسي إني صحي ببضن لا ضحي أو هالله أنا مكان كه الله أنتي يد إن له ليسي أو حرير كانوا في عنا مركا لقتهم مركا إيه وحن كهجو ذا هذه إيه دولة دين أتكان لهيد إيه حوج لهان لهيد تقاله إنه وأهان له تقاله فاي بله أو تهجن إن سياسة إنه إيه أهان لسياسة حوجي سن كين سكوب ديدين إني بدن وقابسته حي علي وحن سكوب ديلهيد صدق صنكور سكوب ديلهيد إن نوقف صدق نوقف صدق
maxay yeelay waqtigaas dowlad dhisan ayaa jirtay burburkii ka faa'iideystay marka dowlado badan oo waxa jira saas oo kale uga faa'iideysta oo raba Soomaaliya inay saas ku hayaan laakiin xaqiiqad xaqiiqdii ay xaqiiqatan waxaan waxa cadaatay ummada Soomaaliyeed inay nool yihiin wali ummada Soomaali inay nool yihiin inay soo jeedaan damir ahaan inay nool yihiin waa dhab dib baan soo gaaray waa la turantarooday waa la qalbi jabay waa dhab waxa weeye dadka hamigi waa ka jabay waa xaqiiqa laakiin waxa xaqiiqa ah ummada Soomaali wali waa nool yihiin sida ay badda ugu istaageen kulligood sida dowladooda ay u taageeraan maalin walbaba sida ay u diidaan shisheeyaha hagardaamadiisa iyo waxa uu sameynayo iyo say u soo jeedaan wax caadi ah maaha way mudan madaxweyne waad mahadsantahay waxaan rabaa su'aasha waxay ahayd faragelinta dowladda federaalka ay sheegtay in dalal shisheeye Soomaaliya ay ku hayaan siyaasadeeda doorashadeeda dhaqaalaheeda waxaan qiyaasayaa hadda waxaad carabka ku dhufatay daqiiqado kooban aad ka hadashay Kenya yaad noogu dari kartaa shacabka Soomaaliyeed noogu iftiimin kartaa markaan Kenya ka tagno Kenya toos waxaan ugu iftiiminayaa wax weeye waxaa naga dhexeeyaa muran badeed maxkamad iyo hawshan kusoo dhammaatay calaaqaad ma lihin marka taas yaa waxay keentaa inaan u caddeeyo dadka sida nalooga faa'iideysto dhibkeena looga faa'iideysto sida nalooga faa'iideystay intii amar bursanayn laakiin ummadda Soomaaliya weli inay soo jeedo dowladaha kale mar kale ka hadli doona insha allah way waa mahadsantahay mudane waxaan rabaa isla beesha caalamka iyo dalalka Soomaaliya ka baxsan ee siyaasadeeda iyo doorasho dalka inay ka dhacdo saameynta kulahan rabaa inaan ka hadalno mudane afarta sano ee madaxweynaha aad tahay xaalado kala duwan ayay dowladdaadu la soo martay gobolka iyo wadamada carabta qaarkood xaaladda hadda sida ay taagan tahay madaxweyne ma ku qanacsan tahay xaaladda hadda ay taagan tahay Soomaaliya kasoo kabashadeeda dhibkii ay soo martay waxa weeye waxaan aaminsanahay inaan ku jirno kabasho wanaagsan waxaan ugu qanacsanahay sida aan hore u sheegay haddana ku celinayo shacabka Soomaaliyeed waxa muddaa inay baraarugeen qabiilkii iyo qabyaaladii lagu wareerinayay muddo dheer inay ka baxeen oo ay ka tageen waana waxyaabaha aniga aan isleeyahay horumarka haddii ligaado hal arrin sheeg dalkan afartii sano saameyn aad ugu geysatay ama aad ku samaysay waxaan oran karaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan laba garab oo siyaasadeed garab annaga aan isu tilmaano oo dowladdii ah aan aada uga hadalno oo aan barmood gareyno inay muhiim tahay midnimada Soomaaliya waan u taagannahay labo wadaniyadda oo ah wax waayadii hore aada afka aan lagu dhufan jirin saddex dowlad wanaag in dowladdu ay tahay dowlad wanaagsan oo ay ka shaqeyso hadday noqoto dhanka reformka dhaqaalaha reformka security-ga iyo dhisidda maxaliga ahda kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka iyo in ummadda Soomaaliyeed ay runtii aan tusno muhiimadda ay leedahay dalka adigina leedahay shisheeye waxaan isku leenahay ixtiraam iyo haddii loo baahdo wada shaqeyn laakiin aan loo hoos fariisan wax walba oo aan isku kalsoonaato annaga intaasaan u taagannahay intaasaan runtii waa ku celcelinaa haddii maanta aan dhaho maxaa impact ama saameyn dowladdaana ay samaysay waxaan aaminsanahay dadku in wacyigooda wadaniyadda uu kor u kacay midnimadana la fahmay muhiimadda ay leedahay dowlad wanaagga aan ka shaqeynana caalamku uu noo qiray dhinac walbaba ummadda Soomaaliyeedna runtii ay markhaati ka tahay iyo qabka Soomaaliya inuu soo noqday aan soo celin qabkii Soomaaliyeed marka marka laga tago wax la dhisay iyo mushaharaad la bixiyey iyo meesha aan caalamka uga jirno
دين عفيسكي مركا واحد صورة لقته يو نسمعها أيضا كي كله أنت هاس وحوي قلوب تدتك because أنت أنا مرك أنت وحلا قبنا كور وحال رواقفك إنه فهم سياسي لي هاي أما ايديولوجي لي أفكار لي أنا أفكارتي أنا واتاز تد أدو فر بدل هنتي وكبر ركسين أفكارتاز way waxa ma santa hay midan waxaan rabaa xiriirka wadamada kale dawladdu ay la leedahay inaan su'aalka ka sii weydiyo waxa jirta hadalahayn ah madaxweyne farmaajo dawladaha dariska uu soo kala dhaweystay Itoobiya oo ahayd Soomaalida ay u arkayeen cadawga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay madaxweyne farmaajo xiriir dhow ayuu la yeeshay Kenya uu fugeeyay Itoobiya iyo Eritreana xuluf ka dhigtay arintaas maxaa kaga jawaabaysaa mudane arintaasii runtii waa arin dhab ah waa dhab weeye maxay yeleey siyaasadda Itoobiya isbedel ka dhacay awl siyaasadda Itoobiya siyaasadda Kenya waxay ahayd hal siyaasad oo ku wajahan Soomaaliya waliba siyaasadaas aan dhihi karo dibin daabiyada dalkeena ana oran karo inkastoo aan ku amaanayo ana uga mahadcelinayo qaybta ay ka qaateen dadaalada la dagaalanka argagixisada maxay yahay taas naftigeeda wadantoodii weey maxay yahay hadaysan yeelin argagixisadu waxay u talaabayaan xuduud dhankoodii aadayaan marka taas ku dan ayaan kanahay waxa weeye Itoobiya siyaasadeed waa isbedeshay anagu awal buu waxaan raadinayna fargelin Soomaaliya laga daayo waana ognahay Itoobiya sidee ay fargelin ugu haysay Soomaaliya TPLF groupkii TPLF ka oo soddon sano ku dhawaad haystay Itoobiya runtii sida ay iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen Soomaaliya isbeddel yaa ka dhacay isbeddelkaasi wuxuu keenay inaan isfahamno oo aan isku fahamno inaan aan isfargelin oo la is ixtiraamo haddii wax la wada qabsanayana wax la wada qabsado iyadoo la yahay daris su wanaagsan laakiin aanan Soomaali sidii hore iyo dhaqankii hore ee TPLF kala ahayd aanan loola dhaqmin taasna waa aqbaleen sidii uu u yimid Prime Minister kan cusub ee Itoobiyana runtii waa fuli balantii anna maalintan imid oo la doortay oo aan safarada ku kala bixiyay dowladaha dariska intaas way waxaan kala hadlayay waana dhibteen ummadeena waxa weeye faragelin badan aad ku soo hayseen muddo dheer naga daayay fargelintiina gurihiina iyo dalalkiina jooga annaga dhexdeena iyo hawlaheena iyo siyaasadeena gudaha faraha kala baxa waana documented weeye mar alla meel kasta aan tagana saas yaan kala ahaa wax anigu aan qarsanay ama si gaar ah oo qarsoodeen ula hadlay ma ahayn waxeed si public ah oo press conference-yada aan wada qabanaynay ay tilmaamayso in fargelinta ay naga joojiyaan ayahayna annagu aan ka tashanno dhaqankii hore ee ula dhaqmay Soomaaliyeen ay wax ka bedelaan taas Itoobiya waa fulisay haday fulisayna khasb waxa weeye anagana inaan reciprocal inaan ku noqono oo aan sidaas oo kale aan uga falcelino meesha Kenya ay wali damci uu ku jiro intii sano aan burbursanayn dhaqankeedii ay nagula dhaqmaysay inay ay waddo ilaa ay nagu qabsato bad anagu aan leenahay ay aaminsan tahay inay maxaan ku raahdaa naga qaadan karto ama ay si kale ay u maamuli karto marka farqiga u dhexeeya waa saas wey maaha aniga wax aan keenay waa isbeddel iyaga ku dhacay waayahay madaxweyne waa maasan tahay waxaan rabaa qaybihii dambe ee wareysigan soo gaaray madaxweyne maxamed xantaada ma moogid hal sano mucaaradka dalka waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne diktaatoor ah jecel xukunka aanan rabin in kursiga uu ka dego miska aaminsan tahay arrintaas haddii maya ay tahay maxaa sahlay in ay faafto hadalahay intaas waa wax weeye runtii waa nasiib darro waxaa loo baahan yahay dadka in loo fasiro macnaha rasmiga ah waxa diktaator uu yahay adiga aan su'aasha kugu soo celiyo ma jiraa nin siyaasi ah oo dowladan u xiran ma jiraa nin media ah
oo dowladan u xiran ma jiraa waxa weeye dadku xurmayeen oo siyaasiyiintu si rabaan mu hadlaan dhaqaalehen dhaqaale xor ah ma yahay ma waxa jira dhaqaale dad gaar ah u gaar ah oo aanan laga soo gali karin waxa weeye anaa kaaga jawaabayay waa maya ma jiro marka intaas waxay cadeynaysaa marka macnaha u yaqaanaan dictator waa wax kale marka dadka sheegaya haday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad haday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo amaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geynin la xaraashin haday u yaqaanaan dictator dictator ma aha qofkaas dictator waxa weeye qofka awoodda xaaliga ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka dhiba ma garatay oo dhaqaalahooda aruursada soo ma garan marka waxaa ka xun fasirka ka xun marka magac kale waa inay ii raadiyaan aan kaas ahayn wahayahay waa maasan tahay waxaan rabaa kiiska badda madaxweyne waa soo hadal qaaday inaan su-aal kaa weydiiyo shacabka soomaaliyeed dhegta u taagan dhegeysiga u dambeeyey ee foolka foolka ahaa inkastoo kenya ay ka maqnaayeen haddana shacabka soomaaliyeed aad bay ugu dheg taagayaan maxaad uga iftiiminaysaa rajo intees la-eg ayay dowladda federaalka ka qabtaa inay kaga guulaysato dacwadaas kenya ee sheeganaysa badda soomaaliya ku haysato kayskan runtii wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay oo aan ka sugeyno maxkamadda caalamiga ah inay soo saarto go-aankeeda insha allah waxaan rajaynayaa go-aankaas inuu noqdo go-aan anagu aan leenahay dhulkaas aan leenahay baddaas aan leenahay waan aaminsanahay annaga iskale caruurteena iskale caruurtaan awaah u nahaa iskale mustaqbalka yaa iskale mustaqbalkooda iskale marka sida ay u dhigeen looyaradeenna oo dee qof walba arkayay oo se u diyaarsanaayeena oo sidai ay maxaa la yidhaahdaa ay u present gareeyeen kaiska ay kaiska usoo jeediyeen sida qurxoon hadday noqoto taariikhi sida taariikhdu labada dal iyo soohintooda ay ahayd juqraafiga siduu ahaa siday usoo bandhigeen waxaan aaminsanahay insha allah kaiskani inuu sida aan kulligood aaminsannahay dhulkaas anagu inaan leenahay maxkamadduna saas ay u arki doonto insha allah rajo fiican oo aada u fiican aan ka qabnaa wayahay waa gabagabeynna mudane waxaan rabaa kiiska bacd dacwadda badda marka laga soo tago waxaa jira xadgudubyo kale oo kenya gaar ahaan ciidamadeeda ay ka geystaan xadka soomaaliya ay la leedahay waxaa jira in ciidamada kenya ay kusoo xadgudbaan dhulka soomaaliya ganacsiyo fara badan oo dhul soomaaliya ku yaala ay burburiyaan tusaale haddaan soo qaadano shirkadda hormuud oo ka mid ah shirkadihii amaba shirkadda ugu weyn ee isgaarsiinta dalka ka jirta dhibaato fara badan dalkan kaga soo qayb qaadatay intaa waradeedii xarumaheedii la burburiyo arrintaasi dowladda ma la socotaa mudane waana sibdarro waxyaabahaasi waxyaabaha aan aaminsannahay xadgudubka kenya ay ku samayso qaranka soomaaliya ay kusoo xadgudubto soodinteenna iyo dhulkeenna ay burburiso sidaad sheegtay taawaradaas ay xoolo dad ay leeyihiin shacab aan waxba galabsan ya la duqeeyo oo dhibaatooyin loo geysto waxyaabo badan oo ka samaysa xadgudub hawada ah ay soo gasho hadda ka horna international monitoring groupka naftigood waxyaabo badan ku eedeeyeen kenya oo runtii gudaha soomaaliya ka samaysay marka waxyaabahaasoo dhan runtii waa u sheegnay waana kaga dacwoonnay hay-adaha caalamiga ah xadgudubkaasoo dhan waxaan rajeynaynaa insha allah insha allah waxaan rajeynaynaa in dhibaatooyinkaas laga gudbo gabagabadii afarta sano ka adhaysay iyo hadda uu la taagan yahay farqi noocee soomaaliya u dhexeeya maxaas ku tilmaami lahayd farqiga u dhexeeya waxaan aaminsanahay isbeddel weyn inuu jiro wacyigelinta dadka sida fahamka dadku u fahamsan yihiin dowladnimada wacyigelin badan ee ka qabaan qabiilka wuxuu yahay xumaantiisa dowladdani dadku inay ku taageersanayn qabiil iyo koox kooxaysi
حيالي دولدي هي أنا تنكوه الرئيسي وحلوة المامة هي أردي ميديو يوحلم ده يحكوه حيث حلوة المامة هي دولد داني وحن أمسنا هي إن أنا لغة المامين مسخماسق إن لغة المامين قرابكيل يو إح يو قبيالد أنا يعدال درو أنا لغة المامين إن تاسس وحوي وحرمر لجاري أو أه مذاحظوا إن إسكا إلاليان أمانة دي اللور دي بي سيدة تاينة يوحيان وحالو وحي حد قدبة أو شعب كان إن إسكا إلاليان مركا هورمر لطابان كارو لانكا دقالها وكاقارني أو دي عالم كا رونتي شاقي والبانكيكا يا IMF كلابد واشاقين قابك أنو ما ملنو ميزانية دينا قابك أنو ما ملنو سيدان أخرج كرينو دخل جينا سيدان أكرديني عشوارات كان سيدان كورو قادني سيدان مشاهرات كوبحنو دولد وناقة أنكشقينو وحيابا بضن أورنتي لغو تلمامي كرو دانكا نقالة اسبدل إنان وقسمين أنكسمين أو ريفوم لطابان كراء سكورتيغا دانكا أمنيغنا سيدان سوكالي إنان ديبو ديسينو عيدانكا فريكا مقودنا runtii waqti badan ayaa loo baahan yahay in ciidan xoog leh oo tayo leh oo difaacan kara xuduudihiisa badihiisa iyo cirkaba hawada difaacan kara in la helo waqti u baahan tahay laakiin bilaaw fiican in ciidanka dhismihiisa uu fiican yahay ciidan tayo leh oo tababar fiican leh oo qalab fiican leh runtii inay hadda joogan oo difaaci kara sharafka umadnimo iyo qaranimo Somali difaaci kara ee maxaa ilaahda waana muujiyeen runtii tusaalooyinkaas oo waxa ugu dambeeyay hadda oo dhigle iyo barra ugu dambeeyay oo ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo intii dhimatay Allahu naxariisto inta dhaawacna Ilaahay degdeg hawo kiciyo waxa way calaamadaha muujinaya annagoo aysan aamin somnala socon in aan goobahan difaacan karno ana ka adkaan karno cadawga وأنا واحد هروب عن هروب عجرين وهي مركا اسمه هي واسع ذا أيضا أيضا كنا معها أيضا قفلية هي وحزب لي هما وأيضا صوماليات وأستان قرن وهي وش قيار مركز دول ده مركز جوكته محنكورة هذا واجبات كده نحوف شنايا أوامر مركز تالا أو لغوبة بعدين أيوه دارك لغوبة بعدين عم دتك لغوبة بعدين عم الدينت lugu ilaalinayo runtii waajibaadkaasna waa waa guteen oo waa la arkaa wanaagooda iyo tayadooda iyo shaqadooda iyo asluubtooda waa la arkaa waana si xoojinna insha Allah waayahay waxaan rabaa madaxweyne inaan soo gabagabeeyo wareysiga hadii fariin kale ay ku dhimantahay oo ku soo dhaweynaya hadii kale waxaan rabaa wareysiga inaan soo xiro marka ugu dambeysa aan iraahdo waa shabeelle waa u mahadcelinaya runtii sida wanaagsan dadku u gaarsiisan fariimaha wanaagsan dadka wacyigooda kor u qaadaya waana waxyaabaha runtii loo baahan yahay in la kubciyo ama ay bataan media marka meel dictator ka jiro media ma jiro xor ah marka macnaheedu waxa weeye magaaladan hadda waxa jira ilaa kuntumeeyo tartama oo media haday yihiin telefishino iyo radio marka waxaan jeclahay inay boqol gaaraan oo ay tartamaan iyagoo xor ah oo mas'uuliyad mas'uuliyadooduna ay tahay inay dadka ay wax wanaagsan oo wax taraaya aqoontooda kor u qaadaya wacyigooda kor u qaadaya inay ku kordhiyaan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan anuga hambalyeeyo Ramadaan Kariim soonkan soonkiisa Ilaahay nuu gaarsiiyo barwaaqo iyo cibaado sana Ilaahay inuu nuu gaarsiiyo iyo amni in ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa muhiim dowladnimadeena inaan ilaashanno dalkeena inaan ilaashanno sumcadiisa inaan ilaashanno sharafkiisa ilaashanno in dowlad kasto markaas joogta galab la siiyo lala shaqeeyo cadawga Soomaaliya waa badan yahay waa soo kabanaynaa waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka adkaano cadaw kasta oo rabo Soomaaliya inuu dhibaateeyo waxaana ugu hortagi karnaa
aman kaga guulaysan karnaa annagoo midaysan oo mid ah annagoo ilaalinna Soomaalnimo annagoo uga hortagna wadaniyad ma aha qabiil waxaan ummad Soomaaliyeed aan ku boorinayaa inay adkeeyaan wadaniyadda iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدب أن أقوم هتعلينا نام مدح وينها جمهورية دا فترالك يا صمالي يا مدنى محمد عبد الله محمد فرماجو أو رئيسي كان قار كأسيي تلفشين كام مقباهيها شبال لو أن حوق قساريين وحقبتك إيا دور أشهد دالك مركا وقليو انتان ورئيسي عين كان وكلاكو كل مدونو إنو قسكدوبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته